kusoo dhawaada warka duurnimada aan sidoo meediyo fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabdiga ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qiimaha lagu iibiyo hubka fudud ee Muqdisho oo gaaray halkii ugu sareysay isla markaasina shacabki Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka cabsanaya dawladda inay soo weerarto ayaa gabi ahaanba hubkii ku yaacay suuqyada magaalada Muqdisho sida sharci darada ah iyo qarsoodiga loogu kala iibsado hubka ayaa qiimihii ugu sareeyay lagu kala iibinayaa hubka inta la og yahay taariikhda burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib Baaris ay sameysay calansida media oo ay ku booqatay suuqyada lagu kala iibiyo hubka ayaa waxa uu suura gashay inay ogaato qiimaha hubka la kala siisto waxaana qoriga AK47 qori aad u fudud oo ah midka Soomaalida inta badan ay adeegsato xilligaani uu gaaray qiimihii ugu sarreeya aba taariikhda qiimaha AK47 ayaa xilligaani la kala siisanaya qiimo dhan $2,000 halkii bilooyinka hor uu ka ahaa $1,100 waxaa sidoo kale qiimaha la kala siisto qoriga darando qoriga u dhaca ee BKMS Soomaalida u taqaana daba miishaar ama daba jeex ayaa qiimihiisa laba jibaarmay waxaana la kala siisanayaa $15,000 halka markii hore uu ahaa $8,000 sare u kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilliga la gudagalay ololaha doorashooyinka iyo xiisadaha ka dhashay iyadoo ganacsatada hubka iibisa ay tilmaameen in si xad-dhaaf ahay hubka loo kala iibsanayo taasoo u sababa sare u kaca hubka fudud maadaama dawladda federaalka Soomaaliya qof kasta ka soo horjeedo ay weerareyso magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare uga sii kacaya cabsida laga qabo in madaxweyne farmaajo uu isku dayo inuu awood ciidan oo xukunka ku sii haysto isla markaasina qaban waayo doorasho xalaal ah iyadoo waqtigiisa uu ku eg yahay 7 ilaa 8 Febraayo arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho kuwaas oo ka yimid deegaano ku yaala gobollada Shabeellooyinka iyo xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ila wareedi lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in ciidankani ay habeenadii la soo dhaafay soo galeen magaalada Muqdisho waxayna degan yihiin ilaa 3 fariisin oo ku yaala waqooyiga Muqdisho maleeshiyada soo galay Muqdisho oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba ilaa haddana lama oga cidda sida rasmiga ah ay ka amar qaataan si kastaba ha ahaatee mar haddii ganacsatadii iyo shacabkii iyo qof kastoo siyaasi ah uu hubkii gadanayo meeshaasi waxaa ka cad haddii madax ina farmaajo doorashada boobo 8 Febraayo wixii ka dambeeyay in halkaasi xeel lagu qaado isla markaasina fila Soomaaliya gabi ahaanba ay la wareegan dadka ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo isla markaasina diidan in uu xuq ku qabsado kursiga dhinaca kale raisul wasaare Roble oo warka soo saaray qarxi al shabaab sheegtay ee ka dhacay magaalada Galkacyo isla markaasina loogu dan lahaa asiga naftiisa raisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay qarxi ismidaaminta ahaa ee ka dhacay garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Galkacyo halkaasii oo lagu soo dhaweynayay raisul wasaare Roble qaraxan waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo war rasmi ah ku sheegtay in qaraxa uu fuliyay qof ismiidaamiyay oo ka tirsan ciidamadooda isla markaasina bartilmaameedka qaraxa uu ahaa raisul wasaare Roble laakiin nasiib wanaag ay sheegeen inay ku xasuuqeen saraakiil sarsare hase ahaatee Al-Shabaab ayaa waxa ay si toos ah u rabeen in ay isku qarxiyaan raisul wasaare Roble Roble ayaa qoraal soo saaray ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii qaranka iyo dadkii shacabka ahaa ee ku shahiiday falkii argagixisada shalay ka geysatay magaalada Galkacyo isla markaasina si weyn uga argagixeen dadka Soomaaliyeed waxaan dhammaantood alla ugu baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uu samariyay iimaan ka siiya ayuu yiri raisul wasaare Roble raisul wasaaraha ayaa sheegay in falkaani argagixisadu ay ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah in uu ka fog yahay naxariista diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda argagixisada falkaani ay geysteen waxaa leeyahay marnaba weeraradiina nama niyad jabinayaan mana istaajinayaan geediga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu jiraan nabad waarta iyo qarannimo xoog leh ayuu yiri Roble xog xasaasi ah Shariif oo digniin culus ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya isla markaasina si toos ugu hanjabay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo si nabad ah ku joog kursiga hadii kale adigoo nabad ah isaga deg ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay wuxuuna ka hadlay arrimo taagan ee ku hareeraysan siyaasadda Soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay ee ka taagan magaalada Muqdisho isla markaasina ciidamada qaarkood loo adeegsaday dad shacab halkaas lagu xasuuqay sidoo kalena musharaxiinta mucaaradka lagu hareereeyay ciidamada u farbadan Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sheegay inuu dalka ku jiro marxalad halis ah isagoona dowladda dhexe
ku tilmaamay mid ku fashilintay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shariifka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo in shacabka Muqdisho la dhibaateeyo la xasuuqo sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda dalka meel aan wanaagsanayn ayay maraysaa, waxaan ka digayaa in dalkan dib loo celiyo waa arrin sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeedo in hab aan fiicnayn la adeegsado sida ciidan iyo dagaal, ayuu yiri Shariif Sheikh Axmed. Dowladda waxaa laga rabaa inay albaabadeeda furto, madaxeeda furto, ninkii yimid waa baxa, nin kasta oo yimaada waa baxa. Tusaale uma baahnidiin, waa buuxaan kursiga haddii la joogo nabad iyo sharaf ha lagu wada joogo, haddii laga tago nabad iyo sharaf ha looga tago, ayuu yiri. Taas oo ula jeedo madaxweyne Farmaajo inuu kursiga nabad ku joogo, haddii kalena si nabad oo isaga tago. Dadka ayagoo mucaarad iyo muxaafad sharciga inay ku wada joogaan la rabaa, haddii si kale isu qadarin waayaan sharciga waa inuu u dhexeeya, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaaday ciidamada lasoo buux dhaafiyey agagaarka xaafadda ay degan yihiin musharaxiinta, mucaaradka Shariif ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga dalka u yaalla. Dhanka kale, madaxweynihii hore wuxuu si adag ula hadlay madaxda dowladda, isla markaasina digniin u diray isagoo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin haddii ay ayaga ilaalin waayaan. Taas oo ula jeedo filla Soomaaliya, haddii sharciga ilaalin wayso ayagana ay qoryaha soo baxsa doonaan, isla markaasina sharciga aysan ilaalin doonin. Ugu dambeyntii, Shariif Sheikh Axmed wuxuu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah, qof walba uu leeyahay waqti uu kaga baxo xafiiskiisa. Taasoo ula jeedo 8 Febraayo wixii ka dambeeyo inuusan madaxweyne Farmaajo si sharci ah ku sii joogi karin kursigaasi. Dhinaca kale, magacyada iyo xilalka saraakiishii sarsare ee lagu dilay qarxii gaalkacyo ka dhacay, wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya qarx ismiidaamin ahaa oo ka dhacay shalay galab magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu booqanayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qaraxan ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo war rasmi ahay ku sheegatay in qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo ka tirsanaa ciidankooda, isla markaasina bartilmaameedka qaraxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Roble. Qaraxa oo ka dhacay garoonka Cabdullaahi Ciise ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada, halkaas oo la sheegay inuu ku wajahnaa Roble, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo ku jiraan mas-uuliyiin sarsare. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahay kow taliyihii qaybta 12-aad ee militariga xoogga Soomaaliya, Jeneraal Cabdicasiis Cabdullaahi Qooje, laba taliyihii ciidamada danab qaybta Galmudug, Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, saddex taliye ku xigeenkii ciidanka danab qaybta Galmudug, Dhamee Cabdiraxmaan Mire Cali, afar duqii hore ee degmada Gaalkacyo, qaybta Budlaan Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa xaqiijiyey geerida saraakiisha, waxa uuna guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyey geeridii ku timid saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay Gaalkacyo, kaas oo lala eegtay xarunta dowladda. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii shacabka iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee ku nafuwayay qaraxii argagixisanimada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyey ciidanka xoogga dalka, geeridii taliyihii qaybtii 12-aad iyo taliyayaashii dhammaan halkaasi ku nafwaayey. Waxa uu yiri, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, qaraxani argagixisinimada ah ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u rajeeyay muwaadiniinta dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxani bahalnimada ah inuu eebo u booga dhayo, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guuleysan doonaan ururka Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo.